dhinac kale banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo dadaalka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay joojinta dhismaha derbiga laga dhisayo degmada balad xawo ee gobolka Gedo ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo sida uu ku waramayo Maxamed Macalin Axmed isbaxan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada balad xawo laguna taageerayay heshiiskii shalay ka dhacay degmada Mandheera ee ay ku heshiiyeen mas'uuliyiin ka socotay Jubaland iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa maanta waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo waana shacabka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen isla markaasina ay bogaadiyeen dadaalka dawladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dhameyso xaaladda xuduudda u dhaxaysa degmooyinka balad xawo iyo Mandheera waxa bulshadii Soomaaliyeed halkaas isugu soo baxday la hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Muhammad iyo wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha Jubaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waxayna shacabka faahfaahin markaas ka siiyeen waxyaabihii ka soo baxay shirkii shalay ay wada yeesheen dhigooda dalka Kenya arinta kulankii ugu horeeyay oo galay asalkiisu kaasoo ahaa in la helo labada dowladood oo darisa oo isfurmaysa oo waxa ka dhexeeya haday noqon lahayd amniga laga wada shaqeynayo haday noqon lahayd dhinaca ganacsiga iyo isku socodkiisa in si xurmad leh oo dhinaca suufka dadka ka yimaada xurmada ay leeyihiin oo kaleeto ay yeeshaan dhinaca balad xawana dadka ka yimaada arrintaas way nala dareemeen in ay fulinayaana oo macaamil fiican oo lagu furayo meeshan customka yay noo ballan qaadeen waxaan isla garwaaqsanay oy nala garteen waxa aan ka hadlaynay oo noo muuqanaya oo ku salaysnaa dareenkiinna iyo dadaalladii aad soo gasheen inay yihiin wax saxa oo aan indhaha laga qabsan karin taa waa isla garan waxaan soo jeedinay in la joojiyo godka la qodahay sidoo kale qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo banaanbaxan ka qayb qaadanaysay ayaa halkaasi ka hadlay waxayna dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Jubaland ku ammaaneen hawsha fiican ee markaasi ay bulshada u hayaan hadduuna yiri wasiirka nagi iyo ciidamada saarki gobolka hadday dhaheen arrintaas waa joojinay madaxweynihiina waa imaanayaa war waar muxuu doonayaa maxaa kalaad rabtaan waxayn ka maqan ma leh madaxweynihiina baa idin imaanayo Maxamed Macalin warbaahinta qaranka balad xawo